محكمة عدالتا أدونك أي زي جي أي هادا أغورد ويدا وحا يكود واغدي غوان رسمي يوه كسو سارتي ويرارادا أي إسرائيل كودو غزا إي رفح كدي مركي دولتا كوفور أفريكا أي محكمة أي زي جي كدلبتي إن إسرائيل لغو أمرو إن يتوج صدو قيمها إيا ويرارادا أي كودو غزا إي رفح كواسي أو دباتا بدلو قيستي شعب كفلسطيني ينتايا الكاسي كنول قدوميها محكمة أي زي جي نواف سلام ayaa ku dhawaaqay go'aanka ay soo saartay maxkamaddu isagoo oo Israa'iil ku amray inay toojiso dagaalka iyo duqeymaha ay ka wado Rafah sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyuhu in aanay maxkamaddu ku qancin cudurdaarka Israa'iil ee ah inay taamida isku difaacayso isla markaana sidoo kale ay qaaday dadaal ay kor ugu qaadayso amaanka dadka rayidka ah ee ku nool marinka Qasa iyo waliba Rafah gudoomiyaha maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka Nawaaf Salaam go'aankan soo ku dhawaaqay waxa uu sidoo kale ka diiriyay xaaladda bini'aadamnimada ee ka taagan Rafah isagoo ku tilmaamay masiibo weyn oo waqtigan taagan sidoo kale ciidamada Israa'iil ay wadaan waqtigan weerarada ka dhanka Falastiiniyiinta oo ka socda Rafah mar uu akhriyay xukunkan maxkamadda ICJ oo soo saartay gudoomiyaha maxkamadaasi waxa uu sheegay in maxkamaddu ay ku amrayso Israa'iil inay gabi ahaanba joojiso duulaanka Rafah sidoo kale ay ka laabatay buu yiri qorshe kasta oo weerar ah oo ay u diyaarsatay inay ku qaado Rafah iyo qirsa ma kale si markaas dhibaato aanay soo gaarin shacabka Falastiiniyiinta waxa uu sidoo kale ku baaqay in Israa'iil ay golaato baaritaano kasta oo lagu sameynayo si xaqiiqada rasmiga ah loo ogaado maxkamadda ICJ waxay sidoo kale Israa'iil ku amartay inay dib ugu soo celiso war buuxa hal bil gudaha taaso ku saabsan horumarka ay ka sameysay adeegsiga talaabooyinka ay hore maxkamaddu amartay maxkamadda cadaaladda adduunka oo ah maxkamadda ugu sarreysa qaramada midoobay ayaa amarkan ay soo saartay waxa uu yahay mid aad iyo aad u culus oo la wada sugayo laakiin ma laha awood fulineed waana sababta looga walaacsan yahay in Israa'iil ay u hoggaansami doonto amarkan maxkamadda go'aankan maxkamadda cadaaladda adduunku soo saaray maanta ee ay ku amartay Israa'iil inay ku joojiso weerarada Rafah iyo Qasa ayaa ka dambeeyay kadib markii Koonfur Afrika ay u dirtay maxkamadda codsi ay kaga dalbanayso in Israa'iil lagu amro inay joojiso weerarada sidoo kale Koonfur Afrika waxay Israa'iil ku eedeysay inay xasuuq iyo dambiyada dagaal ay ka geystay Qasa loona baahan yahay baaritaano rasmi ah iyo in lagu xisaabtamo dambiyadaasi Israa'iil ay gashay isla sidoo oo kale iyo toddobaadka soo socda waxaa la filayaa in maxkamadda dambiyada adduunka ICC isla sidoo oo kale ay soo saarto waaran soo qabasho ah oo loo jarayo ra'iisul wasaaraha taliyaha ciidamada iyo waliba masuuliyiin ka tirsan Israa'iil kuwaas oo lagu eedeynayo inay dambiyada dagaal ka galeen Qasa sidoo kalena ay xasuuqeen kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabka Falastiin oo waxba galabsan oo guryahooda lagu soo dumiyay si weyn ayaana isha loogu hayaa waarankan ay soo saartay iyaduna maxkamadda ICC عد فتح رد ساب تيفي ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تاليسوم محمل وحي الكود دياريسي اذيق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوو وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقور قاقا حفيز قاقا ايو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121